khayraadka biyaha Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa deeq biyaha oo dhan 52 booyadood u kala dirtay deegaanada miyiga gobolka Tureer ee ka jirta abaartu. Waxaana deeqdaasi ugu talagashay wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo hay'adda UNICEF inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka cabaan dadka ay saameynta ku yeelatay abaartaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda biyaha ee magaalada Burcu ee gobolka Tureer, Muuse Cabdi Ismaaciil, waxaana uu mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, iyo sidoo kale hay'adda UNICEF. Noocyo kala duwan iyo meelo kala duwan aanu ka dirnay, waana difaacadii u dambeysay, shalay gaaba u dambeysay baanu dilaynay. Laakiin haddeer halkan waxaa taagan 52 booyadood, gobolkana waa gobollada abaarta ugu daraa. Insha allahu tacaala hawshaasi dee ilaahay unbaa biyaha iyo baahida abaarta naga reebi kara. Halkanse waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF oo iyadu ku deeqday mashruuca biyo dhaamiska gobolka Tureer. Gobolkii Tureer hore intii laga doortay deegaanada ay assessment ku soo samaysay, sidaan hore u sheegay, intii la calaamadiy ayay biyahaas tegayeen muddada aan soo sheegayba. Aad iyo aadna waan u dadaalay oo maalmaa ka fadhiisan faro maalinta iyo waqtiga aan sheegay ilaa maanta, sidaasay gelin horeeyo gelin dambeba habeen iyo maalin ay u gaarayeen. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka sare ee wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, oo aanu ka mid nahay tiimkii ay soo direen oo hawshan soo abaabulay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Maanta halkaa waxaan kusoo xulinaa difaacaddii u dambeysay gudoomiyaha gobolka Tureer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankiisa bogaadiyay, isla markaana mahadnaqay hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland. gaarsiiyay inaan dirno dafcaddii u dambeysay oo dafcaddii tobnaada biyihii ay ku deeqday hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha oo iskaashanaya. Waan u mahadcelinaynaa marka hore ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka waxaad ogtihiin gobolka Tureer in abaar baaxad leh runtii ay hayso, horena u haysay, iminkana weli ay hayso, wax isbedela oo rooba weli aan la helin. Waa gobol runtii ballaaran, mar walbana u baahan kawarhayntiisa iyo xaaladihiisa. Runtii ay mar walba ay kasii adkaanayso bishii barakaysanaydna lagu jiro, iminkana ay kaleyshii ay sii labalaabantay. Marka hore ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala isagaa deeqdiisa lagu dhargaayay inuu nasoo furto. Waxaan kaloo sheegaynaa abaartii inay weli jirto, kulkiina uu sii labalaamo iyo kareyshii bishii barakaysanaydna lagu jiro. Dadkii muxsiniinta ahaa iyo dowladday intaba ka qayb qaadan jirteena, weli waxaan u sheegaynaa inay abaartii jirto oo weliba ay sii labalaabantay. Wasaaradda iyo UNICEF aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waana difcaddii maanta u dambeysay. Xagga qiimahana way ka sarreeyaan oo gobollada kale uu ka qiimo badan yahay booyadda maxay jeeray qaada afartanka, waxaa lagu geeyaa $300 ayaa lagu geeyaa. Meesha ee kaamka Murac ee magaalada Burco ee gobolka Tureer ayaa dhankooda u mahadnaqay hay'adda UNICEF iyo wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland. Maanta annaga oo joogna kaamka Mujaahid Cabdillaahi Murac oo ku yaala istaabta bariga ee Burco galbeedkeeda, waxaa deeq biyaan loo keenay wasaaradda biyaha ee uu madaxda ka yahay Cali Mareexaan iyo hay'adda UNICEF oo iskaashanaya wada socda. Waanu ka gudoonay booyada biyaha. Khaliil Barraawran, Mobile.